عاقلكن مانت عمامدني يا انت كلام مدشن فديدا انا انت تلكود ود غادين وحن كو سلام يا دمانتون سلام الاسلام كو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هذا الكبدين مايو ومدل دقن لبه صدخ ريون بان ان شاء الله تعالى اريك كوبات وحن مبارك يا وحن بلينيا عاقل كان مانتا على مسارني ان الى هاي خلك كو استرو دعاء ليدي الى علماء الى عذكر عدو لبا تري وان ان شاء الله تعالى يا انا نو دعينيا عاقل كو صاحب مانتا كما عصبا وعاقل شتبان وقت بدن سو شقينيه gobolka iyo deegaanadaba si weyn looga yaqaan oo si weyn badan muddo dheer soo shaqeynayay waxana kala u ducaynaya caaqilkii hore uu deeminka xanuunsanayay oo isagoo nool oo xay ah Soomaalida inta badan kursiga ama waa laga dhintaa oo markay dhintaan uu bay wareejiyaan isagoo xay ah wali talinaya go'aamiyay inuu ku wareejiyo aad bay isagana waan u ducaynaa ilaahay insha Allah ta'ala caafimaad taama siiyo dhammaantiin marti sharafta madashan timi teetal kasta iyo nooc kasta ay tahay iyo meel kasta ay ka yimaadeen aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa ilaahay insha Allah ta'ala waxaan leeyahay ilaahay garabkiina ha galo sida marti qaadka beesha maanta halkan caanuka calaamada saaraysay idin fidisaa uga soo ajiibteen ilaahay insha Allah ta'ala miisaanka xasanaad xayri saaro martiqaadka soo ajiibista waa idinka mahadnaqaynaa aad iyo aad baan mahadsantiin erayna waxaan odhanayaa maanta madashan way ku badan yihiin waxaan umaleynayaa cuqaashi gobolka Togdheer xidimo maqraan maanta u maleynayaa erayna cuqaashan odhanayaado ilaa maalintan garaadsaday muddada waxaan maqlayay cuqaashu cabatinkoodu dhagahayga way ku badnaayeen xagga xuquuqda midna waa qiraya shaqada ugu adag ee ugu dhibta badan inay hayaan taa waxay la tahay shacabka Soomaalilan meel kasta oo joogto iyo cid waliba inaa haysaan taa waa qiraynaa waxaan san leeyahay waxa qaadataana inay 30 litir oo shidaal aanay ka badnayn bishiina waxa laga yaabaa intaasoo jeer inay hawlo ku nabadgelyo dhacdo ah u baxdaan xaqiiq weeye indhaha lagama qarin karo ee sacuqaale waxaan idiin sheegayaa waaqaca waddankeennana waa ogtiin saddex shay unbaa wax lagu meel mariyaa mid wax saddexdaa shay mid waxa weeye cuqaash waa hay'ad Soomaaliland oo dhan ka jirta gobol walba ka jirto baawar leh oo shacabku doorto oo caaqil walba reer baa soo cumaamatay baawarkiina inaa muujisaano golayaasha qaranka haday tahay golaha xukuumadda golaha sharci dejinta aan anigu maanta idin kala joogo golayaasha waxa lagu gooyo baawarkiina inaa ku tijaabisaan weli may dhicin inaa malaha baawarkiina tijaabisaano malaha xaggaa idinka aan u malaynayaa inaydaan garanaysaa talabaad xeelad iyo xirfad weeye waxa xeeladeynaysaan oo xirfadeynaysaan marka dee wax la qoondeynayo miisaaniyadaha iyo mushaharaadka la waxaynayana idu kuma arag tan saddexaad waa sharci iyo xeer in wax lagu goosto miisaaniyadan iminka u dambaysay oo hadda madaxweynaha miiskiisa taallo oo malay maalmahan inuu saxiixiyo insha Allah aanu hadda meel marinay waanu tijaabinay inaanu cuqaasha mushaarka u kordhino wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo dhan baan u yaadhay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu miiska noo soo saaray 1444 caaqil oo guna qaata 1200 bilaa guna iyo dhowr iyo 30 waa tiray isku dhow maxaa xal u aragtaa baan wuxuu yidhi waxa golaha wasiirada yaalla aanu qabyo tirnay xeerkii oo xeerku muxuu odhanayaa waxa weeye tiradan faraha badan kuwayo fara badan
ومان دم قرن يسكت قريقي قارين وحنا لك على حبيبي مركان وحب كرينو مركان هذا الكوحان وقص على قلها حكومة دوحة يسوبر بوس كرين أنا كالفردي اللي كين دونا حيركي ما ده حتقامات السلاطين في عقاش يوم ما أنت مدرشن وأكون بلنتيني وحن ليزو شيء وأنا أنا قولي وكيله ده كتشوغو وقوان كاو دبيا شرعي عن ولين نحايا نغو وحن دي بلن قادنا حير خاينا حقوق دي نكون موچينو إذن نوحن للايا حير كاسي مانتو نبت مانتو عيل شوغاي قولا حكومة دنا انت ايمي كو يالا وحكا كركريا قولا ها يغا مركو يما دنا دي تانا رول كولا هادو anagu waxaan diin balan qaadanay inaan dilo tashanno xuquuqdiinana ku muujino haday mushaharaad tahay haday waxyaabaha kala tahay wax badan idinku ina keentaan baa loo baahay waxa Soomaaliland dhaqankeeda ku badan in badan dhaxaltooy tahay ayadoo mara een hafladan maanta beesha deegaanka ka soo jeeda haday suldaan tahay haday cuqaal tahayba sida maanta caaqil salaabaan caaqil xirsiyo muddo dhaweyd isna ka horreeyay aanay cuqaasha soo dhanba dhaxaltooy ahayn ardaaye kale ardaaga xitaa caaqil ku haaba aan ahayn laga soo xulay oo shuruudo iyo farsamo iyo maka bixi kara lagu soo xulay haddana meelaha qaar way ka jirtaa waxyaabahaasi waxay u baahan yihiin inay ku qayb ka noqotaan oo farsamada si lagu xalinayo aanu isla ururino xeerka isla qorno idina rool ku yeelataan oo aanu insha Allah taala xeer aanu heshiis ku wada nahay golayaasha sharciga ka soo baxo marka waxaan leeyahay adu kula dardaarmayaa xuquuqdiinu inay cadaato waan badmaanad qaadanay anaga afka golaha wakiilada ee sharci dejinta dalka maanta aanu ku hadlaya oo maanta madashanka jooga إذن إن شاء الله تعالى وحيد ذو كحرا يجهد بين الديار والقطان إن شاء الله تعالى إن آدي آدبو مع سنتين واو أسبوع كيسو في عيس أحيان ما تكيش سماع ما شاء الله سيح معاك كش بصد واحد كش بتحر مفرم طبان دولار بات كش بان كرتها شن بات كش بان كرتها شن يتون بات كش بان كرتها لبات تن بات كش بان كرتها السلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleyn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.